qad billaah badal lagu xijiyay saas ayay had si habada dhan ay u dhumaan ila jig markay dhal habada wala wada yirna waqti ciidanka ya tuuray meshina ku dhax qarsan tan rabi kadib sidii jugtiye dhacday oo ku dhigaan ku dhameystirmay ciidamada amniga ee Soomaaliya ayaa soo afjaray howlgal ay wadeen oo ay ka wadeen xabsiga dhexe ee Muqdisho iyagoo oo toogtay 4 maxbiis ahaa oo adeegsaday bistoolado iyo waliba bambaanooyin weerarka ciidamada amniga ayaa laba ka tirsan lagu dilay tuhunsanayaashaasi ku lug lahaa weerarkaasi halka ay sidoo kale ilo wareedii amni sheegeen in qaarna ay halkaasi ku dhaawacmeen sidoo kale saddex ka tirsan ciidamada xabsiga sidoo kale aan iraahdee saddex ka tirsan ciidamada xabsiga ayaa la sheegay inay ku dhinteen weerarkaasi maxabiista hubaysan ay qaadeen sida ay sheegeen lamaha amniga ciidamada ayaa haatan gacanta ku haya qaybta ay ku xiran yihiin dadka ku xukuman xabsiga xabsiga dheer oo goobtaasi ka dhacay shaqada sarkaal amni ka tirsan ayaa sheegay in dagaalkaasi ay geysteen kooxahaasi al-shabaab ee halkaasi ku xirnaa kadib markii mid ka mid ah ragga halkaasi jooga ee ilaalada ahaa ay quriga ka dafeen ilwareedyo kala duwan ayaa arrintaasi sheegay balse waxa ugu muhiimsan ee ka hadlay ayaa ah in uu arrintaasi ka hadlay waxna ka sheegay taliyaha xabsiga dhexe ee aan iraahdee xabsiga magaalada Muqdisho ahna taliyaha asluubta ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya xabsiga dhexe wuxuu ka mid yahay xabsiyada waaweyn ee dalka Soomaaliya waxaana ku xiran boqolaal isugu jira xubno ka tirsan al-shabaab askar dowladda iyo dad rayda oo loo haysto dambiyo kala duwan kuwa oo intooda badan ay maxkamad xukun ku rido halka qaarkoodna ay maxkamad sugayaal yihiin oo dabcan ay xukun dhameysanayaan oo ay sugayaan haddaba arrintaas waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada asluubta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya isagoona faahfaahin ka bixiyay kadib markii howlgalkaasi la soo afjaray hadalladiisana waxaa ka mid ah marka hore waa idin salaamayaa adeecada SNTV waa adeecada qaranka ah wixii maanta inta ka dhacay baan idin sheegayaa war yar oo kooban aan ka siinayaa wax ka zaa'ida ma jiraan maanta waxaa dhacday maxaabiisti shaqaynaysay oo gudaha ku jirtay waana kuwii raashinka karinayay oo ayaga raashinkooda iyo waxooda iyo nidaamkooda karsada oo gudaha ku jirtay yaa waxay qori la qabsadeen askari waardiye ka ahaa oo gudaha kula dhex jiray oo hawshii la waday qoriga la qabsadeen nasiib wanaag si fudud qorigii markii ay la qabsadeen gacantoodii uu ku galay waxay bilaabeen dagaal dagaalka dhacay waa noocaas dhibaato badan bay soo hoysay mar hadday gudihii xabad ka bilaabatay dagaalkaas wuxuu keenay dhimasho iyo dhaawac isla markii waxay boobsiyeen askari labaad oo kor saarnaa bay toogteen askarigiina waa soo dhacay qoriyihii ay haysteen oo gacantooda galay inay laba qori ay noqotay labadii qori ayay ku dagaal galeen marka baabku waa sidaas waxa meesha ka dhacayna waa inta ay kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidamada asluubta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka warbixinayay kadib markii howlgalkaasi ay soo afjareen ciidamada amniga cabdi general mahad cabdiraxmaan general mahad cabdiraxmaan waad arkaysay siduu uga warbixiyay howlgalkaasi sidee u muuqatay hadalkiisa inkasta oo baraha bulshada aada mooda taliyaha inta badan focuska lagu saaro waxyaabaha uu yiraahdo markaad eebto hadaladiisa horta wuxuu yidhi nasiib wanaag si fudud buu qorigiina gacantooda u galay haddana islamarkaa askari kale ayay boobsiyeen aad iyo aad inta badan odayga xoogaa shactaroole camal weye aad iyo aad inta badan cabdi hadaladiisa taliyaha waxyaabaha uu ku canbaxay waxaa ka mid ah hadalla inta badan baraha bulshada soo jiita ayaan dhexdaas markii dowladda federaalka Soomaaliya ay doorashada ka dhacisay baydhabo lagu eedeeyay dowladdu inay xoog u adeegsatay xilligaa wuxuu ahaa taliyihii booliiska ee gobolkaasi baydhabo hadalladii uu ku caanbaxay waxaa ka mid ahaa oo sidan oo kale dadka soo jiitay haddaad laan dheera tihiin dadka isagoo la hadlaya bulshada markii ay kacdoon sameeyeen haddaad laan dheera tihiin oo daqabiil waxyaaba sheegaysaan waa kaas ordo al-shabaab naga fiijiya oo dee laan dheeranimo nooga bixiya marka sidee loo turjuman karaa ayaad isleedahay inta badan khudbadihiisu waxay dhalayaan hadallo badan laakiin ta kulli waxa weeyaan horta waa nin odaya experience badanna uu leeyahay laakiin waxaa waxaad moodaa ma aragtay baraha bulshada ayaa aada loo dhaliilay
oo la yiri ma aha yani hadal kasoo go'i karo ma aragtay taliyaha ciidamada absolute ee Soomaaliya laakin aan ku soo laabano arinta ku saabsan xabsiga ee dabcan kulli xabsigaasi rag badan ayaa ku jira oo ma aragtay al-shabaab iyo wax la mid ah laakin in xabsiga hadana ay xabad ka dhaxdhacdo waxaa waxaad muddo ma aragtay waa arin xaga ma aragtay nabad sugida xabsiga waa arin aad iyo aad waxaad moodaa in la fududeystay oo ahayd in ilaala maadaama ay meesha ku jiraan dad tababaran oo shabab ay ku jiraan in laakiin waxaa dhanka kale la isdhihi karaa inta badan markaad eegto xabsiyada caalamka inkastoo dhacdooyinka noocan ay yihiin dhacdooyin aanan ku badneyn laakiin mararka qaar waxaa la dhihi karaa way dhacaan dhacdooyin ah in askarta meesha joogto kale in qoryaha si fudud lagaga qaato kale la yara gaado kale inta badan way dhacdaa laakiin inkastoo arintan loo fasiranayo in ay tahay habac dhanka oo howlwadeenada la dhihi karo markaad eegtana dadka khasaaraha meesha kasoo gaaray dhimasho fara badan ay jirto xabsiga lafteeda ay ku xirnaan dad shibil oo shacab ah oo xukunna sugaya ama xabsiga maxkamadaha ay usoo jireen xukun taa marka ma la is dhihi karaa in laga baaraan dego oo wax badan oo habacsanan ayaa ka muuqda markaad eegto guud ahaan Soomaaliya walaahi kulli horta haddii aad fiirisid xagga ciidamada asluubta ma aha keliya gudaha ma aha keliya Soomaaliya horta waa shaqo aad u adag sababtoo ah waxa weeye waa qof bini'aadan ilaalinayo qof bini'aadan ilaalinayona dhibkiisu qabaa marka isagana xitaa kama duwan qofka maaragtay maxaabiista ah ama qofka xabsiga ku jiro haddii aad fiirisidna not only in Somalia xitaa wadamada geeska Africa sibatan aniga Kenyan si fiican uga hadli kara sababtoo ah horta lacag yar ayay qaataan ha nolol adag ayay ku jiraan marka taasi ayaa inta badan waxay sababtaa in ay maaragtay qofka moota mar hadii la xukumo haduu maaragtay gangster weyn ahaan jiray committee hadii la geeyo Naivasha hadii la geeyo for as long as uu lacag haysto waxa weeyaan siduu rabo ayuu adeegsan karaa ciidanka maaragtay askarta meesha joogto oo wax alaale wuxuu banaanka uga baahan yahay eega u keenayaan marka laakiin waxaa waxaad moodaa xagga Kenya waxay kaga duwan tahay inta badan way adag tahay in la soo sheego dhibaatooyin ka dhacdhaco gudaha maaragtay maxabiista markii ugu dambeysay waxaan u maleynaa Kingongo Nyeri ayay ka dhacday oo maxabiis intay qoryo qaateen ay aha oo di iska qaadeen way carareen laakiin waxa weeyaan generally waxaad moodaa xagga maaragtay amniga gudaha maaragtay laakiin waxa kaloo la dhihi karaa sidada sheegtay inta badan Afrika ay wadamada geeska Afrika ama guud ahaan Afrika maadaama askartooda aysan dhaqaale badanna qaadin waxyaabo badanna la tiicayaan dadaal badanna lahayn qaybo badan ayay ka ahaan karaan in dhacdooyinkaas iyaga laftoodu le waxyaabo badan ka fikiraan way ku lug lahaan karaan waata hadaan halkaas ka gudubna dhacdadaas ka dhacday magaalada Muqdisho gaar ahaan xabsiga weyn ee magaalada Muqdisho halka oo maxabiis ku xirnaa ay fadqirala ka sameeyeen iyagoo halkaasii wax badan dad badan ku dilay